waa in wax soo bandhigo youtube-ka, waa in qofku uu leeyahay wax iqtiraac ah uu soo bandhigaa. Laakiin qof reaction la joogo, heesaan reaction ka bixinaya, rubaadan reaction ka bixinaya. Jaalayaal kusoo dhawaada youtube-ka ina tooy show, waxaan jeclaan lahaa like, subscribe iyo share bin aad tiraahdo saaxiibada la wadaag jaalle. Barnaamijkeena maanta waxaan ku eegaynaa soomaali youtubers ama soomaalida youtube-ka iska leh. Maxay ku kala duwan yihiin horta? Dad fara badan oo soomaali ah ayaa garanaysa labadii sano u dambeeyey wax weeye sameeyey youtube-yo cidaaga badan. Marka dadkaas youtube-yada iska wada samaysteen, waxa qaarkood markaa youtube-kaaga gasho waxa arkaysaa iyo dad fara badan ay daawanahayaan, wax ay ka hadlayaan ma fahmi karta. Xataa dad maanta oo dhan youtube-yada videogooda inta tagta tarararararag ah socoto waxba ka fahmi maysa. Marka dad noocaas oo fara badan jira, laakiin maxaa jira sidoo kale dad soo active ah. Waxaan soo qaadanaynaa marka tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa gabar Soomaali ah oo youtube leeda markaa ka mid ah oo laakiin ka duwan oo active ah, waa gabadha dhalinyarada Rayan Bajaj ayaa youtube-keeda ku qoran halkaa baa idinigeen. Gabadhatan markaa waa gabar active ah, riwaayada samaysaa, qaabka ay u soo bandhigto, sida ay active u tahay, yacni attention dhammaystiran weeye, sida ay video markay jilayso ay ugu diyaarsan tahay. Macnaha waxaa is leedahay xataa mararka qaar markaan videogeeda daa waxaan is leedahay yacni kuliyad funuun, yacni fanka inay jaamacadda uga baxda xataa oo kuliyad wax un baratay ayaan is leedahay, sida ay filmka u jilayso way ka duwan tahay aad gabdhaha Soomaalida ayaa youtube-ka leh hadda. Inta aan aqaan kun jeer ay dhaantaa. Haddana sidaas ay tahay daawadayaal badan ma lahan sida aan arki doono. Tusaale fiiriya Rayan Bajaj youtube-keeda waa kan waa aragtaa. Fiiriya Habaar Waalid 5,000 daawatay, Nafsi Jacayl 3,900 oo 4,000 ku dhawaada daawato waa aragtaa, Naag Maseersan oo dishay naagta lala qabo. Fiiriya filmka ma soonto Rayan Bajaj iyo Iidla Yare, xaalada jiray ka hadlaysaa weliba oo ay leedahay Habaar Waalid oo kale, Nafsi Jacayl, Naag Maseersan oo dishay naag. Yacni fiiriya riwaayadaha ku saabsan yihiin waa wacyigelin, dadkii wacyigelinaysa way ka qoslinaysaa, waxbay usoo bandhigaysaa, daawashadeedina waa taa. Soomaalida marka waxaa jira waxay raadinahayaan qof la yaqaana hebel magac ma leeyahay, hebel magac ma leedahay, ma la yaqaana Instagram iyo TikTok may ka boodi jirtay, yaa lagu daawanaya, lagu daawan mahayo qofkaani activity uu leeyahay, waxa uu soo saarahay qiimahooda. Gabadhaan heerkeeda wuu sarreeya, maba jirtaba qof lamida. Inta ogaantee markay timaado riwaayad jirista gabdhaha youtube-ka ku howlan ee maalin walba video soo geliya, the best way qof lamida garan maayo. Kulle dad taqaan ii sheegi karaysaan aanu eegno mid ka mid a filimaanta ay jisay hadda. Tusaale ahaan filmka arkaysid waxa ay jiraysaa gabar maraqaansan, gabar kala la jiraysa, wuxuu leeyahay gabar maraqaansan iyo hooyadeed maxaa kala qabsaday. Fiiriya hooyo iyo gabar isla marqaada ma jiraan? Haa, dabcan way jiraan, bulshadeena hadda ma ku dhex jiraan? Haa, xaaladdaas ayay bandhigaysaa. Fiiriya filimadaasay muhiimka u yihiin. Sababta aan usoo qaatay aniga ma aha inaan ammaanahayo gabadha, laakiin waxaan rabaa inaan intuso shakhsiyaadka muhiimka ah ee annaga markaasi bulshadeena qaybta ka qaadanaya. Aanu dhegaysano markaa maxay leeyihiin. Ujeedo xaashka naga ilaaliyo xanuun waaye ay laatii kale maarata. Marka isku jirahayaan, isku tuurtuurahayaan, waxbay soo bandhigahayaan. Filinkaas oo kale marka ay jiraysay mid garasho liita ama gabar yuuluxiya garan maayo ayaa commenta ka bixinaya oo leh abaayo ama walaale ma wanaagsana ay hajilin. Markay ma fahmi karo waxa ay gudbinayso wacyigelin bulsho inay tahay uma jeedo, ayadoo ku mashuulsan yahay qofkaas. Ma arki karahayo in bulshada la hadlayso ay wacyigelin tahay oo dadka Soomaaliyeedu sidaa hayeelin ay leedahay ma garan karto. Wacyiga Soomaalidu aad u liitaa, taabaa ugu wacan. Aanu eegno tusaale ahaan hadda commentska halka ay dhigi doono, waxaa qofkaas nin naag wuxuu yahay garan maayo magaciisa waa qarinaynaa, waxa uu leeyahay Rayan abaayo gabar yar baa tahay mustaqbalka ku sugayo, saan waa ceeb, hadda waxaad jilaysid si kale u jil, sharaftaada meel ha uga dheen. Ok, qofkan hadda commentkiisa aad u jeediin, asaga ayaa isla fiican ama iyada qof uu yahay wiil gabar wuxuu yahay garan maayo. Qofkan marka wuxuu cabirahayaa ra'yigiisii liitay garashadiisa gaaban ay waxay tusaysaa gabadhaani inay sharaftu ka dhacayso haddii ay jisho iyada oo maraqaansan ayay la taasaga. Fiirin maayo wacyigelin inay tahay waxaan. Marka dadka arkaysid marka waa dadkaas daawadayaasha u ah dadka kale ee aan waxay soo bandhigaan la arkin.
ma fahmi kara marka filmka iyo riwaayada iyo waxa ay bandhigayso gabadha rayaan leeyahay ma gaarsiisna. Asagii marka gabadhaan wuxuu siinayaa talo, laakiin asaga ayaa liita ama ayadu waxay tahay qofka ayaa liita. Haday garashada iyo garaadka marka hore qof markuu ka koro ayuu qof kale wax u sheegi karaa. Mana fahansana micnaha ay leedahay riwaayadu jaleed. Okay, filmka la fiirinaynaa oo gabadha tani wax weeye ay masoonto jirayso. Dabcan dadan soomin way jiraan oo niman iyo naagaba leh, laakiin si dadban ayay bulshada u sheegaysaa. Aanu eegno marka idlayer ayaa la jilaayaa. soonka saaliga tumba taasa adum halka saacadun ku kulan waa mabda mugi oo ramadaan jiray maanta loo afriyaa mustaxiyeen ma rabtaa marka waxay jiraysaa inay bay sooman tahay laakiin ma soomana ayay ku jiraysaa hortiisa ku tugtuganaysa dad noocaas ma jira dabcan way jiraan iyada oo marka lagu qabanahayo raashinka ay cunays fiiriya qaabka ay filinka u bandhigayso fiiri gabadha active sida ay u tahay fiiriya arkaysaa markaa sida ay u soo bandhigayso riwaayada waxa weeye gabadha rayaan bajaaj baa la yidhaahdaa macnaha waxaan aad uga helay qaabka ay riwaayada u jirayso qaabka ay atariishada u tahay sida ay u muujinayso masoontanimadii markaa iyadoo xunaysa sida ay riwaayada xataa fiidiyooyada sida ay u bandhigto macnaha ay dadka ugu bayaaminayso cajiib ah riwaayad mar waxaa jirta xataa ay la jirto isla iidlayare oo ay iyadoo qayilsan ay isla fadhiyaan dabadeedna ninkeedu dabada jooga lacag usoo diraa ninkaana jaadisiisa habeen waa saasay u fadhiya mar walba marka riwaayadahaas ay jirayso waxyigelin bulsho weeye qofka marka hore waa inuu gaarsiisan yahay in waxaan ay waxyigelin yihiin qofka marka noocaas uu yahay ayuu comment inta soo qoro qofku wuxuu sheegi karaa. Barnaamijka marka annaga waxaan uga hadlaynay soomaalida youtuberska ah soomaalida youtubers markaan ka hadlayno qof waa inaan sambal usoo qaadanaa sambal ayada tusaale usoo qaadanay waa gabar active ah atrishnimadeed aad u wacan tahay qaabka ay u jilayso mar ayada hooyo iska dhigaysaan arkay soo braawo ah aadaan ugu hambalyana rajina ida sii wado oo magaranaysaa meesha ay kasii wada ayaa rajina waxaan ku celinayaa marka kuwa kale ee soomaalida youtubeka gabdhaha ku jira fiiri mid waxaa arkaysaa make up ka shaqaynaysa make up saana loo marsadaa ay gabadhi soomaalidu sheegaysaa make up gabar soomaali oo aan marsan maba jirtaba si aan loo marsan qof aan aqoon lama arko oo dumarka xataa ragga qaarkooda sida agtooda loogu marsanayo barta si ay u kala horeeyaan marka waxaas maxaa barnaamijka ka samaynaysaa qofku markuu barnaamij soo bandhigahay waa inuu la socdaa dadku waxaan u baahanyahay kuwa waxaan arka cunto karin soo bandhigahay oo weliba raashinka bariis iyo baasasi loo soo bandhigo ama macmacaan waxaas dadku way yaqaanaan haddii aad wax soo bandhigayso waa in dadku soomaalida maysa aqoon kaluunka sida loo karsamo yaqaanaan digaaga sida loo karsamo way ku adagtaa waxyaabaha dadka ka maqan waa inaad raadisaa dabeedna aad u sheegtaa gabadhaan waa dhiirigelinaynaa dabcan hadda waxaan kaloo idin tusay sidoo kale daawashadeedu ma badna laakiin muhiim waxa ay soo bandhigto kun jeer ay ka wanaagsan yihiin kuwa kale oo la leeyahay magacay leeyin waa la yaqaanaa heblo waa la yaqaanaa hebe waa la yaqaanaa waxaa sidoo kale weeriyay soomaalida youtube kale kuwa waxaa jira had iyo habeen leeyahay reaction aan bixiyaa reaction af soomaali waxa lagu yihaha falcelin videoga gabadha rayaanu soo qaadanahaya oo see leedahay maaragta qof kale soo qaadanaya hees soo qaadanaya wax uu ka hadlaa garan mays haddana waxaa daawanaya kumaan kun dadkaasi aanu garan maayo dadka noocaasi hadda wadaan dadka mudan la daawado oo ay rayaan oo kale ka mid tahay iyo dhallinyarada kale active-ka ah ee barnaamijyada muhiimka ah ku leh tusaale anigoo kale tooyo show barnaamijka aan ku soo bandhigo waa politik falsafada sidoo kale arrimaha diinta waxyaabaha la isku diiday aan soo bandhigay dadka ma qosliyo rayaan riwaayadahay ku fiican tahay waa aragtaa sida haddaba arkaysid dabcan aanu waa ka helay waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad booqatiin youtubekeeda halkaanan soo bandhigi doonaa haddayna waa taani tusa markaa rayaan bajaaj baa ugu qoran booqda fiiriya dabadeedna igu soo warceli haddii qofka tusaale usoo qaadanaysa waxaa la rabaa in uu yahay qofku waa inuu wax soo bandhigo youtubeka waa inuu qofku uu leeyahay wax iqtiraac ah uu soo bandhigaya laakiin qof reaction la joogo heesaan reaction ka bixinaya ruwaadan reaction ka bixinaya intaan reaction ka bixinaya wax ku jira garan maayo kuwa waxaa arkaya habeen iyo maalin barankii sameynaa barankii
barangi macnaha qofkaas markii waxaan fahmaa barankiga tirada badan isku daba sameeya ma ahan qof active ah, barankiga uu isku qarinahaya barankiga sameeyey ayuu leeyahay. Laakiin qofka waa inaa barnaamijyo uu leeyahay uu soo bandhigo oo lagu yaqaano oo magaransahay bulshadana waxtaru leh. Jaclayaal soomaalida, markaa youtube-ka ayaan ugu hadlayay, waxaan xusid mudan, waana markii ugu horreysay oo aan soomaalida youtube-ka ka hadlo. Tusaale waxaan usoo qaaday inay Rayan Bajaj gabadhalila youtube-ka Rayan Bajaj official ayaa ugu qoran. Sababtan usoo qaadanay oo magaceeda u xusmayna waxa weeye active-ka sida ay u tahay, sida ay attrition dhammaystiran oo filmaanta markay jilaysa ku fiican ay tahay ayaan soo qaadanayna ayada laftigeeda. Waxaan halkan fariin uga diraynaa in marka ay magac Rayan oo magac Carbeed ah aysan ku jirin filmaanta, markay jilaysa magac Soomaali ay ku jiraan, oo dhuuxo ay ku jiraan, kaaha ay ku jiraan, bilan, ubax, maandeeq, magaranaysa magac Soomaali gabdhaha la yaqaanay waa inay ku jiraan. Wiilasha sidoo kale waxaan arkay Cabdiqani Cabdifataax kuwa ku jiraay. Dabcan waxaan jeclaan lahaa ayagu laftigooda inay ku jiraan magac Soomaali, oo ay ku jiraan warsame iyo geele iyo shirwa iyo magac Soomaali cawaale asal loo dhehe inay ku jiraan, si dadku ay ugu adkeeyaan magaceen. Markaa jaclayaal, arrintan waa magaranaysahayay fariin yar oo aan halkan ugu diraayo dadka riwaayadaha iyo sameysi dadka horeba ay samayn jireen ayaan samaynaysaan jaalayaal. Waayada mar arkay qof magaciisa un loogu wacay riwaayada dhexdeeda, taasna xoogaa ma qurux badna, qaabkii lagu yaqaanana ma aha. Marka magac Soomaaliga hore oo hooyooyinka ay lahaayeen waa inay isticmaashaan, oo magac Soomaali asal ah, wiilashuna magac Soomaali asal ah waa inay jiraan marka ay riwaayada jilahayaan, ha sameeyaan jaalayaal. Waato youtubegeygii waxaan jeclaan lahaa jaalayaal, sabarkaleebka marka ha naga hilmaaminina waa muhiim, oo magaranaysaa u baahna dad noogu soo biira like tu xaggiina commentska noogu sheeg maxay kula tahay adigu jaale. Waatooyo intaan u dama kulmi doono, waxaan leeyahay sidaa nabadgelyo jaalayaal.